asalaamu calaikum waxaan u malaynayaa xalqadahan inaad wax ka fahantay hadii kuwii hore aad la soconin ood soo dhegeysanin waxaan kaa codsanaaa inaad dib yiri noqotid kua kana soo dhgeysatid balse marka hore midan dhamayso maanta waxanu ka hadlaynaa ase aawhawliba waxaan ka hadlaynaa wiilka marar badan waa dhacdaa in raga la yiraahdo gabar cayne dooranayaan nia raga gabar nooc ku doortaa marar badan inaad cdnaha hat adiga kadhalinyar ahaan in waxaas aad soo maqashay ama lagaaga sheekeyey waa iska macquul balse waxan raa mnta intaan wax ka aqaano maadaam adalinyaro kulmanahay anwax ka dhao wliba anigoo taagan aae a oomaalayo tusaal ahaan gabada ii wiil noocay xulan kartaa hadii marka aan ka hadalna midaas horey waa oga soo hadalnay hasawihii balse taas hadda dib ugu noqo meyno wxaanaaawaa muhiim isfamkana waa muhim hasawaha in minaa dadkaay sheekeystaan oo ortalaisfah marka hore waa muhim taasna waxay muhiim u tahay guurka iyo labada qof oo nolosha ku midoobi doono yay muhiim usii tahay n ubn taqofa dumarx ninkaas ragga ama wiilkaas e rabto a ku dooran kartaa

iska wowaxeenayo ma jiro qof walba inuu horta sidiis ku qanacsanaado waa shay aada muhiim u a waxyalaa kaleo gabad ay ka fiirinaysa waxaa ka mid kale horta qofka ma loo taliya qofka taladiisa maadaama qofkan uu noqon doono qof mustaqbal a wada yeelan doontin oo reer wada ye yeelana doontin

marka adiga haddaa tahay maanta qof caynkaas oo go'aamadiiswiisaa aad baantay adiska badshid adhqofcaykaaaxulaan laaknseabdaaqaarkood way oga boodaanma jeloqofaagabdhaha aqligale waxay kuleeyihiin mutaqbaka e qofgoaaa isaa adan aroaaajui reerihii aad bay dhibka u qabaan

waxa wey solaan adigo hadda qofkan la sheekaysanayo weliba dadka qaar dadka o kula duweyn dabcigaas waxaa wey l dad qaar waa dad ban a qa waarka qofkan lada qof markay haasa wadaag yishiin ama arin ka dhexayso ama ballan ka dhaxayso ama guur ka dhaxeeyo oo ay ku ballameen